السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمان أمد الصوماليات إن موقعي يوم كي يتقان وحان ليا هاي سلام قيمة بدانيه قدومة إن مركي حكتورا ليال مالمحان سفر بانكو مقنا إن وحان هاد وقتي أن حاضر كان كسوك ماهي ودن كا إن بلجيم كا مقالة مدحدي سي برار سلس runtii saan hore idinkugu sheegay videogan videogii ka horeeyey oo aan idin sheegay in uu safarkaygu ku wajahan yahay ninkii afku dhiglaha ahaa runtii aad iyo aad yani muxuu ahaa ugu talahtagay jiritaanka ummadda soomaaliyeed khatarna ku ah wadanka holland wadanka yani muxuu ahaa belgiumka arrimihiis baan meeshu aaday anigoo ka helay casjumaad ofishaal ah madaxda wadankaas ama yani muxuu ahaa laamaha ammaanka runtii waxaan rabaa inaan idin sheego wixii la sheegi karo waxaan la sheegi karin baa jiro aanan sheegaynin sababtoo ah isku day inaad sheergareysaan oo isgaarsiisaan dhammaan yani muxuu ahaa dadka meesha ku jiro oo u badan wadaniyiintii yani muxuu ahaa dowlad ku noolka ahaa dowlad yani qarandoonka ahaa ee qiimaha badnaa meesha ku jiro ee ha sheergareeyaan oo yani muxuu ahaa ha isgaarsiiyaan walaalyeel safarka guul ayuu ku soo dhammaaday waxaan aadnay ninkii carab ahaa arrimihiisii oo kiiskiisii maarkina muxuu ahaa bilooyinkii hore sanadkan gudihiisii bishii juun labaatankeedii aan yani horey aan ugu xareynay central yani muxuu police stationka ku yaallo magaalada Brussels ee wadanka Belgiumka halkaasoo yani muxuu ahaa aan dowladda wadankaas yani muxuu ahaa runtii kiiskaas markii aan u bandhignay iyo dhibaatooyinka ummadda Soomaaliyeed uu ku hayo carab oo runtii noqday axad lagu adeegto oo yani hadafkiisii iyo wuxuu asaga sheegaba maskax qof kale xambaarsan ayaa runtii waxaa soo dedejiyey oo aada ugu mahadsan kiiskan dowladda runtii Belgiumka oo dowlad runtii yani muxuu ahaa aada iyo aada u qiimo badan ummadda Soomaaliyeed aada usoo dhaweysay jecelna yani muxuu ahaa in ummadda nabad ay ku wada noolaato wax allaale wixii dhibaatadeedii ana runtii yani wax allaale wixii ayada dhib u keenayeen inaan annakana aan la kaashano garab aan ku siino xaq baan u leenahay sidaad og tihiin wadanka Belgiumka nin soomaali ah ayaa wuxuu dad ku weeraray bishii hore lasoo dhaafay meel makhaayad ah dad jooga ayuu weerar ku qaaday isagoo wato baangad miya mase faas isagoo wato ayaa yani muxuu ahaa weerar ku qaaday arrintaas ayadaa markii dib loo baarayna waxayba ku caddaatay in abaabulkaas uu ninka carab layiraahdo yani muxuu ahaa uu ku lug lahaa runtii yani oo noqday axad yani muxuu ahaa wajiib badan leh oo runtii horeyna wadanka Soomaaliya dhibaatooyin fara badan ugu hayay sidaad ogtihiin dowladdii hore ee dhacday Xasan Sheekh Maxamuud waqtigeeda dhammaaday dhib buu ku hayay sidaad ogtihiin waad aragteen oo xabsi buu ku jiray uu soo baxsaday wadanka Talyaaniga uu soo galay markuu sii tallaabay wuxuu kulan la qaatay kii kaleoo yani muxuu ahaa daahir ahaa ee ku noolaa yani muxuu naflaariga ahaa waqtigan xaadirka waqtigiis asigana insha allahu tacaala hadduu ilaahay idmu mar dhow ilaahay idinkiis mar dhow sida yani muxuu ahaa aan cadaaladan u waafajinay carab ayaan asigana insha allah cadaaladda ayaan u waafajin doonaa yani muxuu ahaa ninkaas ayaana ku shubtay asigii baana u dhiibtay waxa uu ku hadlo iyo waxa uu sheegana wax asaga lahaa ma ahayn haddana waxaad moodaa inaan soo afjarnay yani muxuu ahaa uu arrintiisi ay soo gabagabowday dowladdana ay u taalo ciddii ay u dhiibi lahayd in Soomaaliya loo dhiibo ama in Ethiopia loo dhiibo dowladda ayaa shaqo ku leh ee Belgiumka waxaan anaga shaqo ku leenahay hab yaraatee ma aha yani muxuu ahaa runtii go-aankiisi iyo wixiisina waxaa iskale dowladda ayaa iskale arrintaas ayada ah annaka waxaa muhiim ah inaan caddayno documentiska laga helay carab waxaa laga helay laba documentiyo oo aan islahayn baa laga helay oo laba magacay kala duwan ku qoran Cabdifataax Maxamed iyo yani documenti kale waxaa laga helay Maxamuud Maxamed Maxamuud ayaa laga helay
أنا محمود محمد، محمود محمد إيو عبد الفتاح محمد لابد دوكومنتي بقى لقاها لي لابد دوكومنتي هاد وقت كان حاضر كدولة ديا قانتو كو هايسو أيضا يعني هدو إلهي إدمو لك عشان دون سفارة ده ماشي كويا له و هدين نقول له سفارة الصومالي إن محوها ها إيتوبيا هدين نقول له انت يعني أيجي بقى قانتو كو هايو أيجي بقى هدو إلهي إدمو ماشي لو طلق لي جين دولة وحن أدو جالان لها إن أتشار كريسان و برنامج هدو إلهي إدمو aad isgaarsiisaan oo 38 diini aad u sii dhiibtaan aad sii sheer garaysaan 40 ruux hadda ku jirto sii sheer garaysaan oo gaarsiisaan yaani muxuu ahaa gruubyadiina kale aad ku xirtaan aad bay muhiim u tahay maxaa yeelay danaha ummada Soomaaliyeed meel walbo inaan u galno waajib na saaran waay waajib oo Ilaahay subxaanahu wa ta'ala saaray waay wax dambi ah oo aan ku yeelan doonana ma lahan maxaa yeelay ruuxaan horey baan ugu digay oo waxbaan u sheegay qurbaan ula hadlay hoos baan ula hadlay waxbaan u sheegay ka hor baan dhahay ninkan afku dhiglaha ah ee khaayinka ah oo yaani muxuu ahaa yaani muxuu ahaa ka jeel dhiig ummada Soomaaliyeed ka jeel yaani wax walbo oo yaani muxuu ahaa dad qalka ah dad qalatada ah ka hor baan dhahay waan u sheegay waa miskiin aan dantiisa garan waayey buu noqday isagoona yaani ogolaansho fiican aanan helin baasaboor aanan helin documentis oo dalka Yurub uu ku joog uusan haysanin ayaa wuxuu bilaabay inuu isqaad qaado hadlo wax aan asaga yaani muxuu ahaa yaani muxuu ahaa aanan tabartiisa inuu yaani muxuu ahaa ummada ula soo shirtago arrintaas ayada ah runtii yaani muxuu ahaa waa ka dhiitan anaga hadaan nahay gurmud qaran hadaan nahay dawladda ummada Soomaaliyeed meel walba yaani muxuu ahaa lagu dhibaateeyo inaan tagno waan ku qasbanahay hadduu ilaahay ma ruux walba isku dayo asigoo ku nool waddan dowlad ka jirto inuu umad dhibaateeyo oo yacni muxuu ahaa dhib u geysto jecel waan yacni wixii karaankeeni ah waan dadaalaynaa wixii tabarteeni ah 10 sano hana ugu qaadato ama 20 sano hana ugu qaadato waan daba istaagaynaa hadduu ilaahay idmarnaba kama harayno walaalii waxaan rabaa inaan idiin sheego maxmuud carab arrintiisii waa soo dhammaatay insha allahu tacaala sida aad iyo aad aan ugu rajo weynahay kolbi hadduu cabo oo yani dragis mar hadduu qofki yahayna yani dantiisa ma yaqaano qof dragis ah dantiisa ma garan karo yani ruux markuu dragis yahayna wax walba ayaa ka suurtowdo marku wada darooga cabo laga yaabo inuu yani muxuu ahaa meelaha ka nacleeyo laakiinse waxaan ma arkina muxuu ahaa alla aan ugu dhowaanay oo ilaahay aan ku raala garaynay oo aan jeclaysanay inaan ummada ka qabano cadowga Soomaaliyeed oo runtii Al-Shabaabka xariirka hoose la leh horey wariyeel fara badan xamar lagu laayay oo yaani muxuu ku jaajuusay keliya $10 baa wariyeel loo laayay oo rag siyaasiina loo laayay dhakhaatiir loo laayay oo asaga jaajuus jiray intuu fariisto bulaaliyeel meel yiraahdo oo ay ku taala xamar weyn qofkii yaqaana ayaa yaqaano waa nin gacan ku dhiigla ah oo runtii af ku dhiigla ah oo indha ku dhiigla ah garaad ku dhiigla ah oo yacni muxuu ahaa ummadan Soomaaliyeed yacni mar walbo yacni muxuu ahaa dhiiggeedii banaystay intuu xagga joogay sidaad ogtihiin xabsi buu ku jiray asagoo xiran waxaa xabsiga ka soo siiday allah u naxariista odagii qiimaha badnaa ee la dhihi jiray yacni muxuu ahaa axmed kadare axmed kadara odaygii la dhihi jiray ayaa godka jilac uu ka soo saaray sababta loo xirayna waxay ahayd yaani muxuu ahaa gabar Soomaaliyeed oo nin magaca leh dhalay oo magaalada Muqdisho joogta ayuu farxumeeyey farxumeen ba'an buu u geystay intuu yiri tababar baan siinayaa idaacadda Shabeellaan u shaqeeya waxyaabo noocaas intuu ku akhriyey gabadhii farxumeeyey ayaa waxaa dhacday in yani muxuu ahaa nafsadiis markuu u yaabay ba booliisku isku dhiibay markuu booliiska Soomaaliya isu dhiibay kadib ayaa la sii waday yani muxuu ahaa waxaa lagu xiray qeybta CID-da asagoo meesha ku xiran xabsiga waxaa ka soo saaray allah u naxariisto odagii yartii farta Soomaaliyeed qoraalkeedii in badan oo kamid a yani muxuu ahaa ka qeyb qaatay ummadda Soomaaliyeed qoraalka dhammaanta la haysto axmed kadara ayaa ka soo siiday xabsiga kadibna yani waa tii uu soo tahriibay mar uu aaday yeman xaggeeduu aaday yani wuu soo laabtay suudaan buu yimid badda mediterraneanka ayuu soo maray bay dadka qaar ay dhahaan laakiin gabar Soomaaliyeed oo waddanka talyaaniga joogto inay caawisay baa la sheegay oo magaalada torino la yiraahdo uu yani muxuu ahaa intuu iska dhiibay
halkaas fara looga qaaday farihiis inay talyaaniga yaallaan waa la ogaaday waana lasoo xaqiijiyey. marka walaalayaal, waxaan rabaa inaan idiin sheego wax walbo gurmud qaran loo diro, gurmud qaran waxaa ka go-on inuu ka dhabeeyo. gurmud qaran waxaa go-aan ka ah yani muxuu ahaa inuu yani muxuu ahaa sidii loogu talagalay inuu u wajaho. dhanka kale waxaan rabaa inaan idiin sheego yani muxuu ahaa ninkan runtii waxa waaye arrimaha haddeertan lagu haysto hadalle iskhilaafay oo fara badan baa laga hayaa, sababtoo isagoo cabsan baa intuu tagay immigrationka ayaa waxbuu sheegtay. wixii uu sheegtayna waa wax asigama uu og yahay yani muxuu ahaa teeda kale dokumentiga mid ka mid ah markii laga helay oo la geeyey safaaradda waddanka dokumentigaas iska lahaa loo geeyeyna waxaa ku caddaatay dokumentiga inuu noqday been abuur oo laga soo sameeyey cabdirashiidey uu kusoo samaystay ayuu noqday. dokumentigaas isagaa safaaraddii waa beenteysay oo ku taalay waddanka Belgiumka. laakiin yani muxuu ahaa kolbe hadee mar haddii raadkaas uu soo galay si yani muxuu ahaa maarkina muxuu ahaa looga daba harhaba inaatee malahan walaalayaal. marka insha allahu tacaala waxaan idin leeyahay barnaamijka sidii kii horeba haddeertaan yani muxuu ahaa meeshuu marayo kala gaarsiiye oo isgaarsiiye hadduu ilaahay idmo. ninka kaloo hadda aada u kulushihiin oo yani muxuu ahaa biijalaha ah insha allahu tacaala arrintiisii waan usoo laabanayaa hadduu ilaahay idmo. hadda caawa hadduu ilaahay flight baan ahay hadduu ilaahay idmo waxaan aadayaa waddankaygii baan dib ugu laabanayaa hadduu ilaahay idmo. asagana waqtigiisii baad sugaysaan insha allahu tacaala. kiiskiisii carab waan soo afjarnay, meel fiican buu marayaa insha allahu tacaala. haddii xamar la geeyeyna dowladda soomaaliya bay u taallaa, haddii ethiopia loo transport gareeyo la dhoodhoofiyana yani dowladda ethiopia iday u taallaa waxay ku samaysan lahayd, maadaama documentis oo yani muxuu ahaa oo been abuura uu soo samaystay cabdirashiidey laga soo sameeyey uu la yimid waddankan yani muxuu ahaa waddamadan oo dhan lasoo maray uu la tagay waddanka Belgiumka. yani runtii waxa waaye yani waa arrin nasiib darro ah, ciqaabteedii way u taallaa yani muxuu ahaa dee yani muxuu ahaa taas iyada dowladda Ethiopia iday u taallaa waxay ku sameyn lahayd. laakiin waxaan idiin sheegayaa ninkan godkan ku riday inuusan maanta kasoo saari karin, dadnimadeedana aanan lahayn, awooddeedana aysan lahayn, oo aan waxba u qaban karin, maantana god dheer inuu ka laalaado ayaan idiin sheegayaa hadduu ilaahay idmo. arrintan waxaa meesha idaa geeyeyna yani muxuu ahaa dadnimo xumadiisii iyo doqnimadiisii iyo xayawaanimadiisii iyo waxaa meesha yani muxuu ahaa geeyey inuu yani muxuu ahaa wuxuusan asaga ahayn inuu ismooday in yani muxuu ahaa lagu shubtay wixii lagu shubtay keliya uu lasoo shirtagi jiray. sidaas daraaddeedii maantayto insha allahu tacaala wuxuu ku jiraa godkii asaga qotay ayuu ku jiraa. dad asaga ka agdhowdhow waxay ii sheegeen inuu u baxsan rabo waddanka talyaaniga, laakiin talyaanigana ma ogo inay xarunteeda ay tahay oo maalin walbo yani muxuu ahaa daqiiqad daqiiqad aan u tago asaga ma ogo. talyaanigana igama fakanaya hadduu ilaahay idmo. ayaan dhaweed mar buu faransiisku u cararay, faransiiska baris buu tagay maalintii soonkii bishii ramadaan dhammaadkeedii ayaa habeen madow baa la galbiyey oo la kaxeeyey. kadib markii booliiska ay usoo direen warqad ah in yani muxuu ahaa u imaado su-aal inay weydiiyaan, waa ramadaankii dhammaadkiisii yani bishii ramadaan labaatankeedii kiiskiisii baa naxareeyey yani muxuu ahaa isla bishaas dhammaadkeedii baa loo yeeray. waxaa la yidhi su-aalaan rabnaa inaan ku weydiino bal noo imaaw baa la yidhi. barnaamijka runtii waxaan aada u jeclaan lahaa inaad sheergareystaan, wuu iska fiicnaan lahayd hala sheergareeyo si aad yani muxuu ahaa aada u gaarsiisaan asxaabtiina kale. marka warqadaas ayada ah bal waxbaan ku weydiinaynaa noo imaaw baa la yidhi, sidii buu ka carray oo ku cararay oo meesha ayadaa dhan wuu ka cararay oo yani muxuu ahaa France u cararay, kadib yani isma dhiibin wuu soo laabtay, Belgiumkiibaa dib haddana ugu soo laabtay. marka insha allahu tacaala jahwareer baa haysto, jahwareer xun baana ku dhacay. marka insha allahu tacaala kamana dabahari doono godkaas asagaa ilaa uu ka dhaco yani muxuu ahaa midaan maani muxuu ahaa ka dabahari doono maahan. aniga telefoon maanaa bejkiisii baan kala hadlay, qoraal baan u diray, barnaamijkan horey baan ugu sheegay isku dirka ummadda Soomaaliyeed jooji baan dhahay, warwar laguu soo dhiibay hala soo shirtagin, ka har baan dhahay ninkaas asiga ah yani muxuu ahaa khaa'imul waddanka ah oo dhiig ummadda Soomaaliyeed yani muxuu ahaa ku ganacsan. waad aragtay asiga shaksiyadiisa ta waa laga reystay ninkii ninkan dhalay oo yani muxuu ahaa barbaariyey
meesha ku hayay ummadda soomaaliyeed haddii yani muxuu ahaa abaal ay leedahay waad ka raysateen baan umalaynaya, waad ogtihiin in yani maantayto aan lagu dhicin inuu magaalada muqdisho video intuu ka soo duubo ama naaga yani muxuu ahaa oo marwooyin oo meel degan niminkooda intuu lacag laalush u diro memory u gado soo duub u yidhaaho dadkii oo dhammaa oo la dhilaynayo la baabi'inayo la gumaadayo intii hotel global oo kale waad ogeedeen baan umalaynaya wixii ka dhacay. Waa loo soo duubi jiray afkudhiglaha weyn ee magaalada Holland joogo, waad ogeedeen baan umalaynaya. Waa yani muxuu ahaa waa loo soo duubi jiray, waa yani muxuu ahaa warbixinto dhan baa loo keeni jiray, yani muxuu ahaa wax walbo ayagoo yani muxuu ahaa oo life ah ayaa loo soo gelin jiray. Waxaan ka takhallusnay oo aan qabannay oo aan ka hortagnay in alaale intii informationka magaalada Muqdisho gudaheeda kasoo gudbin jirtay dhammaantoodii xabsi baa loo taxaabay. Dowladda Soomaaliyeed way ku mahadsan tahay, kadib markaa informationkoodii aan u gudbinay, sawiradooda aan u gudbinay, waa laga guuleystay. Maantayto ma arkaysaan dagaal baa socdo, beri baa wax dhacayo, beri dambe meel hebel la qarxin doona, saasaa wax noqon doona. Sheekada sadar waa dhammaatay. Teeda kale waxaa soo wajahday macluul xun baad soo wajahday. Runtaan idin sheegay aniga waxba idin kama qarinayo, wallaahi oo billaahi tallaahi baadkii iyo dhicii iyo boobkii iyo sheekadii waa soo xidhintay. Anaana soo afjaray, allah ka sokow, allah ayaa soo afjaray, anigaa soo afjaray. Maantayto afku dhiglaha wuxuu la-yahay yani muxuu ahaa tabaakada la dhuugo, baasha la dhuugo, shiishada la dhuugo, lacagtii lagu soo gedi lahaa tabaakada aan baasha iyada ah, tufaaxaas oo la dhuugo, lacagtii lagu soo gedi lahaa, wallaahi oo billaahi tallaahi wuu la-yahay. Waa idin sheegay ya shiishadii baa maanta la awoodi waayey. Kiro guri baa laska rabaa, kiro guri ayaa laska rabaa, daawaa laska rabaa, dhakhtar baa laska rabaa, faktuurooyin intaasoo kun oo xabaa u taalo iskama bixin karo, absolutely ma bixin karo, ma garatay? Nin walbo isku day inuu baado waxaa la leeyahay war ninkii eelaygaa iska soo celiya leeman eelaygii Ismaaciil Booli ahaa ninkaas lay meel iska soo saar, wasiir walbo ku dayo, xildhibaan walbo uu ku dayo, hooyo kasto inuu boob isku dayo, waxay leedahay war yaa Ismaaciil Booli aad iska celin weyday baa hortaalo, ma garatay? Polio waafahmsama, wallaahi oo billaahi tallaahi yani waxaa waaya maanta wuxuu taagan yahay baktigii baa xalaal u ah, baktiga ayaa xalaal u ah. Waxaan sheegayaa ninka afku dhiglaha ah ee daahir baan sheegayaa, maanaha edkalon ka hadlaya malaya, waa daahir, ma garatay? Waxaa waaya wuxuu laayahay maantayto, wallaahi wuxuu laayahay yani muxuu ahaa inuu iska bixiyo, inuu yani muxuu ahaa noloshiis inuu maareeyo, tabaaki inuu gato, garaabo jaad inuu gato, intii uu aboodi waayey. Arrintaas ayada ilaahay baa mahadaas allah u sugnaatay. Intaas wixii ka dambeeyana ummadda Soomaaliyeed waxaan weydiisanayaa inay iisoo duceeyaan, aniga wax kaloo idinka rabo ma lahan. Lacag waad soo diri weydeen oo dadkii Soomaaliyeed lacag waa laga waayey, inta badan lacag waa laga waayey, dad yaroo kooban oo arrintan go-aan u gaaray oo yani muxuu aha gabadhii wadaniyadda ahayd khayr allah siiyo xaawataakaan u bixiyey ayaan gabadha la yidhaahdo oo runtii wadaniyad ah oo gabar aada u qiimo badan ah oo gabar runtii yani muxuu ahaa gurmud qaran qeyb weyn ay ka qaadatay yani muxuu ahaa xakamaynta ama kahortaga fidna wadayeesha tuugada yani muxuu ahaa qalanshuwatada yani muxuu ahaa shishay kalkaalada oo etoobiyaankiin lacagtu waa u diida hadda etoobiyaan qoladii etoobiyaanka naagtii etoobiyaanka ahayd oo safiirka yani muxuu ahaa ingiriiska joogtay oo siin jirtay toddoba beri kadib ay usoo diri jirtay lacag 600 oo baam usoo diri jirtay tiina lacagteeda daysatay sababtoo hadalkiisi inuusan sansi lahayn way aragtay, inuusan meel gaarsiin way aragtay, in la dacweeyey way aragtay, in kiisas culus laga gudbiyey way aragtay, in yani muxuu ahaa kiisugu inuu yahay way ogaatay. Sidaas daraaddeed maantayto marka wuxuu la-yahay yani maantayto wuxuu la-yahay afku dhiglaha in yar oo asaga noloshiisu ku maareeyo. Intaas waxaa ii sii dheer inaan idiin sheego wiilkii uu dhalay asaga dhalay afku dhiglaha wiilkiisii oo horay isaga xaarantanimeeyey oo aniga ma dhalin uu yiri wuu ka tagay wiilka asiga reerabteeshiisu aaday. Maxaa yeelay si ofishaal ah oo caalamka oo dhan waxay u gaartay wiilkii oo yani muxuu ahaa islaan oo yani muxuu ahaa didubla ah dhashay oo gabar aada u qiimo badan dhashay, allah u naxariista, xabad asiga loo wado macalin dugsigii uu dilay daraaddeeda xabadii loo wado ku yani muxuu ahaa hooyadiis wiilkii ku dhimatay yani muxuu ahaa oo inkiray. Maantayto wiilkii asaga ahaa wuu ka tagay, salaama baanku u joogay, lacag oo asaga umudda ka dhacay buu meesha ku hayay, wiilkii lacagti yareedna wuu taabsaday, reebtiyaashiisii buu raacay. Arrintaas ayada gar badan baa loo dhigtay, meel gogol fara badan baa la dhigtay, meelo badan baa la fariistay, barnaamijkii asaga ahaa waa la isku gacanseeray, labada dhinac waa la wada fariistay,
wada hadal leer kadib waa lagu kala kaa erantii ayada ahayd yani muxuu ahaa maxaa yeelay wiil haddii aabo loo waayo abti looma waayaa la yidhi wiilkii abtiyaashiisii buu raacay maxaa yeelay wiil nool la xaarantinimeeyey buu noqday marka walaalayaal waxaan idin leeyahay tuugtan insha allahu tacaala aniga igu faatixeeya kuwaan soo qabashadoodii afjaristoodii yani meelmarintoodii maxkamadeyntoodii yani muxuu ahaa waa mid aniga gaar ii tahay hadduu ilaahay idmo dhammaan ummadda soomaaliyeed waad mahadsan tihiin insha allahu tacaala bishan hadda aan ku jirno waxaan filayaa september ba hadda gebagebo ah october ba insha allahu tacaala holland soo aadi doona ilaahay idimkiisii insha allahu tacaala waadna mahadsan tihiin barnaamijkiina si wanaagsan ha loo shoorgareeyo yani meel walba inaad isgaarsaan isku daya youtubeda in lagu shubo hala isku dayo inaad dejisaan isku daya insha allahu tacaala waadna mahadsan tihiin wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan rabay inaan in yar la hadlo nimanka maamul goboleedyada oo jahwareerka ku dhacay. Maamul goboleedyada waxaan leeyahay war dowladdan ha ku qaldamin baan leeyahay. Dowladdan ma ahan dowladdii xasan sheekh maxmuud oo wax allaale waxaad doontaan aad ka samaysan jirteen ma aha. Intaas waxaan leeyahay maamul goboleedyada. Maamul goboleedyada arrimaha dibadda iyo gaashandhigga wax shaqood ku leedihiin difaaca dalka iyo arrimaha dibadda wax shaqood ku leedihiin ma lahan. Isbarbaryaa iyo tuugnimadii iyo sheekooyinkii horey aad u barateen arrintaas waa dhammaatay. Kan galmudug joogaan la hadlayaa, Shariif Sakiin baan la hadlayaa, Cabdulli Gaas baan la hadlayaa, Axmed Madow baan la hadlayaa, ninkan hadda shabeellaha hoos ku soo biiray baan la hadlayaa, dhammaan Somaliland baan la hadlayaa, maamulkan oo marka maxaa Somaliland baan la hadlayaa, adeeryalow sheekadii hore waa dhammaatay. Sheekadii hore waa dhammaatay ee dowladda Soomaaliyeed arrimaha dibadda ha loogu dambeeyo ha ku karaama seegin baan idin leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu mar labaad mar saddexaad.